قيبت نقيب سطحات طبعا برامج قيبين افكارتي انه كسب القضاء كرت هذه صدور اكثر لبتون كويستو سومالي دو وجيستي سد لوغر هاد سكرو حقوق دو دي سومالي دو ما تايني كرت سدان قاب كيس سومالي دو يا قويان كيدا معلوم ولبا شيغا ان دد كد سومالي دو كدبات كلا كاردو ان كا تريا سد اي ورت سكران ريما هاسي سد بي كولا تاي او فود او غنو ونكسن تاس نو تاس اي ام فيريو ان داشن قيمه على حجر طلال بدن افريكا ايو adduunka kala baa oo xuquuqdi ay kula hayeen dalalka gumaystay raadsaday waxa tusaale ka mid ah dalalka Liibiya waxa ka mid ah dalka Namibia waxa ka mid ah dalka leeyahay dalka Nigeria dalka Algeria ayaa ka mid ah kasto Algeria tudo de tennis laakiin Namibia ayaa tusaale fiican Soomaali dowa sababta Namibia doortay baan idin sheegay Namibia waxaanu doortay dawladdu kama shaqeynayaan arinta waa ku madama inaga dawladnimadeena ay dabacsan tahay dawladeena hadda ay san dal inay wax u doonato laga yaabo inay ka baqaso oo isleeyeen armeeba ingiriiska dad maanta wax weydiiso haddii ay ka badbaadi kari la yihiin iyagoo wax weydiisan bay Soomaaliya dawladdeedii ay ingiriiska wadnaha farta kaga haysaa oo maalin walba dhibaato iyo faragelin laga sheegaya hadii wax loo si doontana kaba si darama dab ku sii qabataa oo inta yar bay riday waba la sawir kara laakiin Namibia saraha waxa soo qaadanaya dad is abaabri oo qoonyaan kana xasato ayaa qareen qabsaday jaaliyada chaariyadu iyo qareen qabsaday qareenkii waxay ka fikireen marka maxkamadda meesha doontay bad ka furan kartaa waxyaalaha adduunka dirtu ku fanaagsan waxa weeye meesha doontay maxkamadda ka furan kartaa maraykanka bay maxkamaddu ka furteen iyo dacwaynayaan jarmalka jarmalba bay aadin isma ba dhibin qareenno kooxa oo qaheer saraabay qabsadeen dhaqaale ururiyeen dawladooda barnaamij joogtay dadkii aqoonyahan iyo caaylada iyo dadka laga laayay iyo dadkii deegaankooda dadka lagu laayay ayay martay isku yimid waxay sameeyeen marka dawladdi markay aragtay dawladdu xukuma darsan dawladdu markay aragtay kiiski inuu wanaagsanaaday ayay ku soo yara biirbiirto xogaa lacag soo tuurtuur iyo dadka la shaqshaqeeyay waxay noqotay aakhirka maxay dhalisay in ay dawladda Jarmalka ogolaato dhowr bilyan oo dollar rafaa bay qaatay waxa ay wayartay dad badan baa laga diray waana la silciyay hanti badan baa laga boobay wakaas hada ogowbay dadka laga dilay Namibia Jarmalka ka dilay saddex jibaar waxa ka badan dadka Ingiriiska Soomaalida ka dilay iyo dadka Talyaaniga Soomaalida ka dilay iyo Habashida iyo Maxaarada dhibka Soomaalida ka sii ayaa ka badan hadba fiiri marka inaga maxaynu aragnay Soomaalidu maxkamadooda way isku furtaa ayaga is maxkamadaa iyo dibadda isku maxkamadaa laakiin dad kale ma maxkamadaa taas waa qodob dalka leeyahay Algeria aan dadku wuxuu sameeyay markuu arkay in ay dawladdi Algeria ay doonayso in ay maxkamadeeyso dadkii iyaga la shaqeynayay u yaadhe qololida haraka movement ama dhaqaaqii loo jiray dhaqaaqii ayaga caawin jiray ka barbar dagaalamay jiray ayay u yaadheen abaabuleen kuwii bay yiraahdeen bisil baan idin qorannaa waa kan patient baan siinannaa wixiin wax xuquud ina raadeenna waa kan waxay ka wadaan in dadka ay kala qaybiyaan oo hadhowto ay helaan bulsho ka doodeysa oo arintii horan sameey ma jirto laakiin dawladda iyagu dawlad adag bay haystaan oo wad badan dawladda wixii la soo tay u qabatay iyagana waxay tahay dadkaas waaba ilaa wada dhif anoo managa muwaadiniin sax ah oo aqoonsan dadka maanta idin raacay uma qoonsan Liibiya Talyaaniga wada weydeen inuu 2006 uu ogolaaday in lacagti ugu badneed oo magdhow ah inuu qaatay waliba Liibiya lacag nooma baahnaayeen laakiin waxay u qaateen dibadda si kaabayaal dhaqaale ka qaateen oo ay dib ay ugu dhisteen marka xuquuqda dadka ka maqan waxaad doona kartaa marka aad ogtahay in horta xuquuq ka maqantay koow mid kale waa inaad ogaataa xuquuqda Soomaalida dadka qarqood waxa laga yaabaa inay yiraahdaan aan anaga nalaman lahayn amase deegaankayga dhibaato kama dhicin saas ma arintaas ma shaqeyso deegaanka Soomaalida dhiiga iyo nafta iyo maalka iyo dhulka uu ka dhaxeeya mid kale waa ba yartahay qadiyad iyo dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed oo ugu darnaado kii daraweeshta diyaaradda loo adeegsaday Soomaali dhanba ku jirtay waa laga yaabaa in loo kala badnaa deegaanka loo kala badnaa dhulkaas markaas la joogay dhulkan Nugal Valley iyo gobolka Sool iyo gobolkan Buuhoole iyo dhulkaas aan dhaho aan eridaas ay joogeen iyo dhulkan Nugal Valley iyo dhulkaas ay joogeen laakiin fiiri ugu ila iyo jigjiga ila iyo fair ila iyo email wabishabeenle iyo Hiraan ila iyo dowladka dabcan Jawhar ayay ka dagaalameen waxa sidoo ma dadkan deegaanka kaliya ahayn no ma ahayn Soomaali oo dhan bay ahayn maxay tahay xaqana cirifkana ila berbera ayaa dagaal ku qabsaday oo dagaalku kasoo uu ka dhacay marka lama oran karo sadaradeed xuquuqdaasi hadhowto laga yaabaa hadii xuquuq la helo waa loo kala badan karo loo kala dhibaato say kala badnaa dhulka diyaaradaha lagu duqeyay oo
gobolladan sanaag iyo sool ugu badnaa dhulkii la burburiyey ee maarta ilaa iyo jidali ceeldheer taleex iyo dhulkii dooxadan boocamaya u dhexaysa magaalada la yirahda garowe oo dadkii meydkooda saa loo waray maalinta diyaaradda ay duqinaysa waa la odhan karaa deegaanka sadhowto haloo macnaha haloo yar badiyo waa la odhan karaa laakiinse macnaha horta markaas marka wax leero laakiin hadda dadaalkeeda yaa iskale nin kasta soomaaliya iskale qareenna soomaaliya yeelan kara dad soomaaliya oo jaalida isku tagay baa yeelan kara kuwa banaadir ka yimid xaree kara dacwadda kuwa hargeys ka yimid xaree kara yacni waa arrin taariikhi ah oo soomaali oo dhan ay keeni karto taas mid kale waxay kaloo keentaa dadka taariikhdooda way nooleysaa sidoo kale waxay kaloo isjeclaysiisaa dadka soomaaliyeed inkastoo aynu ognahay oo aynu aragno dadka soomaaliyeed lasii nacsiinayo maalin maalinta ka dambeysa oo dhibaatooyinkooda la muujinayo dhexdooda ah oo iyagii mashaariic laga dhex wato laysku nacsiinayo laysku goor keenayo lagu kala faquuqayo waxaasoo iyadoo ay jiraan haddana waxaasi dad kooban baa gacanta ku hayo mas-uuliyiina dadka soomaaliyeed dad kale go-aya maaha oo dad mar walba isku xidhnaanaya oo ummad ahaan isku xidhan wey waxaanaas maxaa isku xidhaya afkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wixii oo dhan baa isku xidhaya dhibaatooyin kooban oo dhaca ma kala geynayaan soomaalida ma kala geynayaan soomaalida tii ka weyneed baa kala geyn kari weyday oo dhiiggii iyo dagaalkii sokeeye iyo isqabsashadii deegaanada iyo iskuduulimaadkii iyo intii laiska saarayay iyo in shisheeye laisku soo kaxaysto iyo in ciidamo amxaaro iyo laisku soo kaxaysto iyo tikreer ayaa kala gexi kari waayey kala gaxe kari maayaan arrimo yaryaroo maarata iyaguna maaratay isheeg oo saas kale makala kaxeyda marka qofkii taa arintaas niyada ku haya is oranaya ama ku niyad jabay karaa ha ku niyad jabay soomaalidu maxumaanaso waana laga bixi doonaa laakiin arrinta loo baahan waxa weeye soomaalida waxyaalaha taariikhda ah iyo gumaysiga halku qabsigooda iyo nooleynta taariikhda gumaysiga ah iyo gumaysiga wadama naga dhigay gumaysiga wax naga dhigay halayska da ilaahay baa wax naga dhigay dhulkan ilaahay baa ku siiyey qaniimadan ilaahay baa ku siiyey aday taa inaad ka faa'iidaysato arladana ilaahay baa iskale in aad markaasi gafaf aynu sameyno inagoo isleh aynu dad ama kala turkinno ama caadifoonno taasna waa arrin aada iyo aad u xun oo runtii aan aada iyo aad u wanaagsanayn taasna waxay keenaysaa cunsur iyo weli waxay keenaysaa isnac waxaa taas weyta kar xun waxyaalaha yarare adag kasaana bisiidka oo dhan waxayna dabooleysaa aasaysaa waxyaa xabaal ku rideysaa in soomaalidu xuquuq isku mida mar wada yeelato ay mar wax isku mida ay doonato dadku markay wax isku mida ay doono karaan waa markay qoomiyad iyaga ka baxsan ay wax ka raadsanayaan laakiin dhexdooda waa isku meereysi iyo iskala wareegi iyo annagana laleeya kana berinadile iyo bay noqonaysaa laakiin marka ummad kaa baxsan qaramada waaweyn inaga baxsan ina dhibaateeyey aynu wax ka raadinno aynu ka raadsanayno xuquuqdeena aynu ka raadsanayno yacni ka raadsanayno wayna mideynaysaa inay wax isku nahnay bay soo dhaweynaysaa wax badan bay ka qayb qaadanaysaa dawaysina qiimaha badan idiguna barnaamijka qayb ka soo noqda haddii beedmo waa ismaqli doona haddii beedmo marka tan iyo intisaarki doona maanaala.